maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland ayaa maanta cabasho ka dhana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland waxay u gudbiyeen mudanayaasha guddida joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland waa golaha gurtida Soomaaliland iyo golaha wakiilada ee kulanadani oo albaabada u xidhnaayeen isla markaana saxaafadu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii ay soo dhamaadeen kulanadaasi waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada Soomaaliland iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwaasi oo ka waramay waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen iyo waliba cabashada ay u gudbiyeen mudanayaasha guddiyada joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland waxaana hadalladii mas'uuliyiinta ka mid ahaa aad baan ugu mahadcelinaynaa guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyagaas ka halkaan isugu nimi madaxdayadii baan u ka cabanaynaa oo anagu waxaanu ka midnahay qayb ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo muhiim ah wasaaradda waxbarashada ayaanu hoos tagnaa manhajka dalka ayaanu dhignaa imtixaanka dawladda ayaanu la galaa si walba waxaan uga tirsanahay wasaaradda waxbarashada ayaanu si walba uga tirsanahay waxaan markaa maanta halkana keenay waxa weeye waa cabatin weeye cabatinkaasina waxa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday iskuulladii gaarka ahaa oo 170 dalka matelaya in laga qadiyay taana waxaan u aragnay runtii arrin meesha qabtay inaanu ahayn sidoo kale annagoo u hoggaansan siyaasadda waxbarashada qaranka Soomaaliland ee uu baarlamaanku ansixiyay madaxweynuhuna uu saxeexay taana ku shaqeynayna waxaan ka cabanaynaa xeer nidaamiyaha wasaaraddu ay ka soo dheegatay siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka taasoo aan u aragnay qodobo muhiim ah oo runtii caqabad weyn ku ah horumarka waxbarashada gaarka ah ee dalka in xeer nidaamiyahaasi uu ku khilaafayo ama kaga hor imanayo xeerka guud ee waxbarashada qaranka sidaa daraaddeed wasaaradda waxaanu ku codsanay in arrinta aanu magaranaysaa isla eegno iyagoo madaxdayadii ah iyadoo aanu qirsanahay inay wax weeye iyagu mas'uuliyadda leeyihiin laakiin contribution maanu ku leenahay maadaama aanu nahay dadka ay saameynta ku leedahay ee hadhow xeerka lagu dhaqayo contribution ayaanu ku leenahay decisionka dawladda iskale wasaaradda iskale kuma haysano marka waxaanu jecelahay mar walba in annaga iyo wasaaraddu inaanu isfaham aanu ku wada shaqeyno guddidu iyagaa noo yeeray waa kan guddoomiyihii uu joogaa qadiyadaas aanay noogu yeereen waxaan runtii ka cudur daaranaynaa inaanay annaga iyo madaxdayadii inaanu miidiyaha iyo microfoonada iskala hadalla inaanay arrin wanaagsan ahayn aad baanu arrintaa uga xunnahay laakiinse duruuf baa keentay iyo dan iminkana wasaaraddu waa wasaaraddayadii dawladdu waa dawladdeedii madaxdu waa madaxdayadii qaranku wuxuu u igmaday cid gaaraba ugu igman waxbarashada oo waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyadaanu hoos tagnaa iyadaanu maxaan idhaahdaayay la shaqaynaynaa mas-uuliyaddaanu haynaana waa mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada ee qaranka ay u igmanayd qayb ka mid aanu haynaa waxa isaseega keeni karaana dee mashaakilku noloshu ka mid yahay waxa weeyaan haddaad aragto dad isfahmi waayey waxaa ku dhex jira dad kale ama waxaa laga yaabaa ninba dhinac buu wax u fahamsan yahay annagu haddaanu nahay iskuullada gaarka ah waxaa naga go'aana inaanu wasaaraddaasi wasaaraddeedii tahay madaxdeedii yihiin ixtiraamayno sharaf iyo qadarin u hayno waxaanu codsanaynaa bikulli taqdiir wa ixtiraam in annagana nala wixin magaranaysaa in nalala eego oo nala dhegaysto qadiyadda halkan aanu nimi waa qadiyad qaanuuniya ama waa qadiyad sharci oo waxaana keenay ama ay noogu yeedheen golaha wakiiladu halkaa waxaad ku aragtaan bukletka yar ama buugga yare aan hayo waxa ku qoran maxaan dhaa faafinta rasmiga ah waa dhaqangalka xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah maaha waxbarashada dalka oo dhan waa xeer nidaamiye loogu talagalay dugsiyada gaarka oo keliya kaasaanu nidhi wixii aan magaranaysaayay duruufta iyo danaha maanta taagan ka jawaabi karaynin aynu isla eegno madaxdayadiyay taasaanan mixwarka hadalka iyo idubdhexaadkiisu yahay insha allahu tacaalaana way dhammaan doontaa halkan hore waxaanu la kulannay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aanu ka waraysanay arrimo la xidhiidha
wasaaradiisa iyo hawlaha ay qabato waxa kale oo isna taagnaayo wax ka weydiinay wasiirka xogaa khilaaf oo isagii dugsiyada private ka dhaxyimi taasina isna wax ka weydiinay maalban halkan saf kula qaadanay maantana waxaan la joogay madaxdi dugsiyada private ka baan la joogay iyagana waxaan wax ka weydiinay arrimaha ay wasaaradda waxbarashadu ka hadlaysa ama kaga cabanayso iyaguna waxay ka cabanayaan ishuuga isku hayaan kuwaas iyaguna maanta runtii tafaasiil badan iyo macluumaad badan bay ka bixiyeen waxaanu noo aragnaa anagu baarlamaan ahaan in arrintaa dhulka la dhigo oo siday shaqadu tahay iyo sida nidaamku yahay looga wada hadlo wasiirkana waa u soo jeedinaynaa madaxda dugsiyada brifitkana waa u soo jeedinaynaa inaanay arrintaas cunsurad iyo isqabsi noqon ragga halkan jooga ee madaxda dugsiyada brifitka wasaaraddu iyadaa sharciga ku shaqaysa waxbarashada waddanka oo dhan iyadaa maamusha oo mas-uulka cid kastaaba gacantaa ku haysa ama dugsiyada dowladda kuwa lagu magacaabaan odan ama kuwa ay dadka shacabka gacanta ku hayaan baha noqotee wasaaraddu iyadaa maamusha sharciga halkaa yaal horyaalla lagu maamulaa actin looga waxbarashada ayaa lagu maamulaa marka waxaanu jecelahay in sharciga iyo nidaamka lagu dhameeyo waxyaalaha ay ka cabanayaan dugsiyada brifitka ama wasaaraduba ay leedahay waanu ka tirsananaa in lagu dhameeyo wadahadal laga saaro buuqa iyo miidiyaha iyo probagandada laga saaro oo laga wada hadlo wasiirkana waa usoo jeedinaynaa runtii madaxda dugsiyada brifitkana waanu usoo jeedinaynaa annaguna haddaanu guddiga nahay joogtada iyo baarlamaankaba anagu afkooda ku hadlaynaa waxaanu jecelahay inaanu kaalin ka qaadanno arrintaasu siday sharciyada ugu soo dabaalmi lahayd ee loo dhammayn lahaa. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.